بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالكوسو دواد مركلية برامج كي عافيمات كا وتضاد والبعاء وخليدين كاجي ماذا مجالد النيروبي قالهن برامج هو خويدين كاجي ما نيا أرونتا إنترناشنال هيل سنتا ما إسبيتال كا إنترناشنال هيل سنتا وفي الله مجالد النيروبي قالهن حافظ الصومالي دي دكتي إسلي كسورجيت كوتيل مولايت وتضاد الله بيتمانات وحنا نجالد غيب قالها بين والبعاء وكنا دكتور كان دكتور علي معاويس وخو تقصي عدرو دبوب قالهن عدرو دور كجرتا دكتور كو عدوك براتين وضمد إنجليز كي جرمال كي من كو حوك أول جرا إسبيتال كو كل يحيي مجال هذا النيروبي جراهن حافظ الصومالي دي دكتور إسلي دكتور كو تضمادي دي وجود بي أما بيل يبر كسرنا مجال هذا جرا إسبيتال كين ترشنال هل سنت وكل يحيي مجال هذا سي يا واحد دي بقص والله بتي مجال هذا النيروبي أسي كو هولي هسي شقاء دي بقى بالله إسبيتال كا سيدو كلا إسبيتال كا واحد وشقين يا أفر لواتن كساع يدو لو سو كردي غلبية كلا دوار ولا كين وطن كجرمال كا يداويين سيدو كلا نا إسبيتال كو سيدا يدكو شقنا واحد وشقين يا أفر لواتن كساع عدود بسم الله الرحمن الرحيم عبد الله ادي ادبنك هو ما ادعلنا يا وحان ربا ان انا ما ادعليو صومالي كيبل شغاله دي اردن اي مدحدي ان الارادو ادي اد بدو ما سنتين فرصه دان وناكسن عد نسين ايسان ان امد الصومالية تل دختر ان كسين كر مركي حكتا وحان ربا ان انا سلامة امد الصومالية ميل كستا ايجو اكتبا خاصة رير كينيا ملك استيجوجان وحلي سوماليا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أنا وجود قليل برامج كنا وتطبيقات كان واحد لينا عذرا بكون على فها جرهان عذر كله يقان الطوف تعدي بكرة النقطة وبرامج كان النقطة دونا ميت حنا عدي بكرة النقطة تطبيقات كي هرنا قريبة كم إذا عن وصاق هذاني دكتور وحن كويدين أنت أنا برامج كان وجود قليل اسبيتال كل شغين يا أفري لو عطنك الساعات إيو دبوسال على بشر هذا مجال هذا النيروبي بالفافهين جود نقصي بسم الله الرحمن الرحيم عبد الله آدي أدبنكو ما دعلنا يا الحمد لله إلهي نبط أي نوسع لي ما قال هذا قروة أيان أبي أما أنكو سقنا بل يبر يحوقع مركة آدي أدبن الله قد بنا وحبضن تدبضن وصوع رقني ما شاء الله إلهي تدبضن قعمتي الدواء إلهي وضري حدنا الحمد لله وحنكو سقنا هاي نيروبي حافظ إسلي وقت الحاضر أجوجنا إسبتالك عن وكيل إنترناشنال هيلف سنتر أيها كسجنا حرمتها إنترناشنال هيلف سنتر مركها عاتو بهد وحن دب أو بالعمل كان شغدي عادي جاهد وحن أمد الصوماليات أنو شيء يا مركلة ملك استأجوجان إنه نوع من كران وح الله لو وحي تبنا عيان وح أم بين الجار كران وحوين بين الجار كران دخاتير كلا جوكتا نينك دانينا أي وولنا إيمان كرا أنا قلت له دوي أرك كران إلهي حن كبر يا ما عرفتي قعدت هذا إلى إلى دوا كذا هذه هذا هذا وما سنت هاي داود يلا إحنا نحسوسين هنا إن برامج كا عوا أنا قاعد لين أدي بكرة لأن وضع عذر هذا كله على فاق جار هان طفت أمر ريح ذا عذر كله يقانو بس أنت أنا بدي قرين برامج كا أنا كوسو دوي قدر أدي قبل شد أو كوس أبسن حرام تا إنترناشنال هيل سنت أو كوس تعلم مجال هذا نيرو بجار هان أو كسور جيت كاوتين مولاي تودد الله بيتو أنا دام إيمين كبا واحد كله حريري كرتان تلاقي فك شاشة دين كذا مبطل بشارو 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 haddaba waa maxay bishaaradaad ino sidid caafimaadka dunida dr loogu riyaaqay dadka ay ka heleen miyadan ogeen in dr cali macuu aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafada soomaalida ee degtay isli gaar ahaan xaafada 12 street ka soo horjeedka hotel moonlight bismillaahir rahmaanir rahiim dadweynaha soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sanadkan cusub wixii ka bacday in leega helayo isli xaafada 12 street moonlight hotel ka horjeedkiisa ninkii daneenayo meeshaas ayuu ugu soo booqan karaa daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkan waxaysan dr cali baa u jooga ee ah moogan dr cali macuu aweys oo ku taqaqusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada gala oo ku jirta waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyay qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka dr cali macuu aweys دكتور علي معو أويس أو كسو شقيز بطالة بدن أو كيا لقارة دا يروب غراهان جرمالكي إنجريزكا وحو فوضين يا دادك بوكانا دا يدون إني سو بوغدان حرون تيسا عاف ما دي كتالة دالك كيا إنو سو سارو فيسا دالكو غالكا سيدو كالي دادك بوكانا دا وحلوغا قمو بايو حرون تيسا عاف ما دي كتالة مغالة دا نيروبي وحو يغن أو سهليا فيسا إكو غاري كران دالك جرمالكا حدبو وحي فافاهين تاسدير كل حرير عوانات أي تلفنات
شاشة دكاغا مقدا وهاياك داو ديال غيبي هوري برامشك عافماتك يداوان عيسان سيدان هورا إذن كوكو شاكنا ببرامشك عاوا وحانوغا هدلينا عذورة دا كودا عالفا جارحان توفتا عذور كلو يقان أمر ريح دا وحانا نقل غيب غيلي يا دكتر كحان كا دكتر علي معوا ويسو كو تغسوي عذورة دا قود جارحان عذورة دا ورك جيرتا دكتر كا او كهول غلا اسبتال كا انترناشنال هيل سنتر مرو البوحو دياروية هاي انو كهاقب تيرو بلشدة الصوماليات ميرو البي جوغان waxyaabaha ay u baahan yihiin dr waxaan ku weydiinayaa cudurkan tufta loo yaqaan muxuu yahay qaab sidee ayuu isku yimaadaa abdullahi aadi adban ku maad cilnaaya tufta waxay soomaalidu u taqaan ama riix qaar u yaqaan jira nin walba soo u yaqaan oo af qalaadka lagu yiraahdo rheumatismka horta rheumatismka dad badan ayuu wuxuu ku hayaa dhibaato badan ku hayaa laakiin ummadda Soomaaliyeedna haddii kuwaas ay ka mid yihiin dadka adduunka dhan buu ku hayaa dhibaatooyin badan laakiin waxaan ku kala duwanahay dadka dibadda jooga ee dadkan ah cadaanka ah waxay kaga fiican yihiin Soomaalida Soomaalida mar allaala marka la daaweeyo oo cirbada laga siiyo oo dawadii la siiyo ay caafimaadaan dawadii ma qaadanayaan toos u wadi maayaan marka taasu waa dhibaato aad iyo aad ay u saameynayso cudurkaas oo loo yaqaano marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed hadduu qofka dhiikar qabo hadduu wadnaha laga hayo hadduu sokor qabo haddii lafaha laga hayo markastaaba dawada waa loo baahan yahay waxaa jira dawooyin qaarkood oo infectionna iyo waxaas ah oo 10 maalmood ama 15 maalmood soconaya taas dhibaato ma laha 15 maalmood kadib looma baahna ama khalajiya waxa la yiraahdo ama loo yaqaan antibiyootikada looma baahna markasta in la qaato oo loo taagnaado laakiin daawooyinkan loogu talagalay rheumatismka ama tufta ama riixda oo loo yaqaan kuwa loogu talagalay waxaa loo baahan yahay marka hore fakto hore haddii laga qabsado laga daweeyo oo dawo ilaah baa leh dawo ay ku soo degaan oo xanuunka uu ka yaraado dawada markasta raajo oo matqana dawada hadeyn hadii aad rabtid xanuun la'aan iyo dhib la'aan adiga aad hurdadaadana aad hurdo xanuunna aadan dareemayn hadii aad isgadiso ama aad mar walba isrogto marka taasu waa saas markii aan dib ugu soo naqdo su'aashaada cudurkan oo la yiraahdo rheumatismka ama loo yaqaan tufta ama riixda horta wuxuu galaa kala goysyadu galaa kala goysyada ayuu galayaa sidii jilbaha oo kale sidii lugaha hoos oo kale sidii senta oo kale sidii maaragti gacmaha intaas oo kale dhabarka oo kale intaas oo dhan buu saameyn ku yeelanayaa maxaa dhacay dhe waxaa rheumatismka loo yaqaan wax kale ma aha waa cudur difaaca jirkaaga ka dhalanaya difaaca waxaan leenahay anaga jirka afar nuuc oo difaac baan leenahay afartaas nuuc oo loo kala yaqaan mid waxaa la yiraahdaa EGG baa la yiraahdaa mid EGE baa la yiraahdaa mid EGA baa la dhahaa midna waxaa la yiraahdaa EGM marka kaas difaaca jirka ayaa qalad isu fahmaya oo EGG-ga iyo EGM-ka dagaalamaya ayaa rheumatismka kasoo dhexbaxaya marka waxaa la sameynayaa daweynka lagu siinayo wax kale maaha dhexdhexaadis buu noqonayaa labadaas qof uu dhexdhexaadinayaa oo la leeyahay wada noolaada dhexda ninkaasaa taagdaanaya waa askar dhexda loo dhigaya askarta wax kale maahan dhexda loo dhigaya labadaas inayna isdagaalin adigana xanuunkaaga meesha ku haraya marka waxaa loo baahan yahay horta in la garto cudurkan muxuu yahay maaha lafa xanuunaya keliya rheumatism baa laygu sheegay marna waan qaataa daawada marna ma qaato taasu waxa weeye xanuunkaaga marba marka xigta ayuu ka badanayaa uu ka xumaanayaa uu ka dhibaa oo dhibaato kaga keenaya marka saa daraaddeed horta xidmuhu galaa waxaan rheumatismka loo yaqaano wuxuu galayaa kala goysyada marka wuxuu leeyahay qandhuu leeyahay kowu markuu bilaabayo qandhuu leeyahay oo ama xumad buu leeyahay ama fiber buu leeyahay nin walbaas u garanayo ee qandhadaas markii ay timaado ama xumadaas markay timaado oo lafiyo dhan ku xanuuna inkastoo infection asalkiis baa duu infection ku galo keliya haday kaa galaan lafa xanuun waa dareemaysaa haddii ay mataqaana sababka kaa galo lafa xanuun waa dareemaysaa adigoo qunfacaya lafihiina ku xanuunaya aadan kici karan marka inkastoo lafa xanuunkaas meel badan uu saameyn ku yeelanaya laakiin kan wuxuu khaas u yahay lafaha lafihii oo burburinaya oo baabi'inaya lafihii marka dambe malag socon kartid waa fariisanaysaa wuu ku fariisinayaa wuuna qalqalloocinayaa farihii baa qalloocanaya lugihii baa qalloocanaya adiga dhan baa qalloocanaya marka waa wax wanaagsan ma aha rheumatismka waxaa mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba aan tala ku siinaya haddii aad isku aragto lafa xanuun ama kala goysyada inay ku xanuunayaan
وهابينك عدن سيحن كرن أما إن بر لغو هايستو هابينك عدن دبل لغو هايستو لغو قراعايو ولا فاقل قراعايو أما هادي أدريميش إن عدن قدو دقاء أذي مركا إس قدش عدن قدومي كرن وحنون عدن لقدومي كرن وقصوك عناية أدوه هردو كويس لفاها لغاها يا أتك دكتر وخونتي سليه diigag baa laga qaadaya raajooyin baa lagu sameynaya diigagaas raajooyin gaadi la sameeyo waa la ogaanaya cudurkaaga heerka uu marayo irbadooyin iyo daaweyn laga siinaya irbad waliba 5 maalmood ilaa 10 maalmood hadii lagu siiyo irbadahaas oo dawadaada lagu siiyo cudurku wax badan baa ka digaya waad ordeysa waxaad um garan jirin baad isku arkaysa laakiin waxa loo baahan yahay horta dhaqtar in la helo oo garanaya aan ahayn xanuun baabiye iyo waxyaalaha sayta in la isku duro marka marmar waxaan arkaa abdullahi wadan ku sheegay dad ma aragtay inta irbooyinka si xanuun baabiya hadii xanuun baabiya aan rabo dawaan ku seenaya oo xanuunka ka biya laakiin markii irbada lagu siiyo xal raba in la gaaro heer adiga aad xanuunkaaga ku boo adiga dawadaada qaadanaya inay iskaashadaan oo si fiican bataana laga cirbtiro cudurka doctor dadka waaweyn iyo dadka da' yarta oo kale iyo ku saameyn badan yahay oo cudurkan oo dhibaato weyn u geysan kara abdullahi su'aashan waa su'aal aad iyo aad cajiib ah oo aad iyo aad wanaagsan rheumatismka iyo arthritiska laba nooc oo lafaha xanuun gala u yahay midka arthritiska ah oo wiigii hore aan ka hadlayna waxa waaye mataqaanaa runtii dadka waaweyn unbuu u badan yahay 40 sano markii ka bacdi iyo dadka cayilan ayuu ku dhacaya laakiin waxaan mataqaanaa rheumatoid arthritis-ka la yiraahdo oo rheumatism-ka loo yaqaan yaraal noqo waxa uu ku dhacaa yar iyo weynba ma u kala baxa labada buu ku dhacayaa isku siinuna uu saameynayaa laakiin yaraanta markuu ku galo si aad buu ku qalqaloocinayaa adiga hadee markastaaba sariirtaas kama kicin karaysid yaraanta ayuu weliba ka daran yahay markuu weynaan kuugu yimaado inkastoo xanuun wanaagsan maba jiro laakiin weynaana bacaado ama yaraan ahaado laakiin markuu yaraanku u galo waxa weeye xataa cimrigaab buu leeyahay oo cimrigaab buu kugu ridayaa markay socod male ma socon kartid sariir baa saaraanaysaa aniga waxaasoo kale soomaaliyaan ku arkay subxaanallah adduunkaas kale ma ku arkaysid waxaasoo kale maxaa dhacay goor hore ayaa laga hortegayaa oo dawa laga siinayaa si ayna heerkaas u gaarin marka waxaa loo baahan yahay xataa caruurta haddii aad ku aragto lafa xanuun iyo hadday sheegtaan dhakhtar u gee ha la fiiriyo ha la arko yaraanna ma jiro weynina ma jiro rheumatismka qaf kasto ayuu galayaa kale waxaa jira arrin caada oo soomaalida caada u ah istaagoo kale in cudurkaas lagu istaago qof dad gooniya la leeyahay dadkaas waxay ku istaagaan riixdoo kale arrintaasi maxaa ka jira abdullahi su'aashan laftigeeda waa mid cajiib ah oo aad iyo aad wanaagsan horta markii lagu riixriixo oo lagu joogjoogsado in yar waa nafisaysaa ilaa adiga nus maalin kabacdi cudurka meeshiisu kusoo noqonaya maxaa dhacay dhe waxaa jira yurub halkan xataa nairobi waa jiraa dad physiotherapoit la yidhaahdo jimicsi sameeyo jimicsigaas inta lagu sameynayo xoogaa yar buu kaa degayaa marka jimicsiga waqtigiisa oo la dhaafo oo laba maalmood aa ka joogtidna meeshiiu kasoo noqonaya marka jimicsiga waa wax fiican dhaqaaqaagii ayaa taagnaanayana oo magabaysa dhaqaaq magabaysa laakiin dawo la-aan dhaqaaq laftiisana waa gabaysa ani waxa isoo maray markii igu darneed waxay isoo martay waxa weeye nin maaragtay riix baa laygu sheegay muqdishan ka yimid uu yidhi waa laygu joogsada uu yidhi marka ninkii oo ul ku socdo oo saa u socdo gadgadoomaya ayaa meesha ugu yimid wuxuu yidhi ninkaas 500,000 oo shilin baan siiyuu yidhi igu joogsaday waa igu joogsaday afar ximin uu iga jiro afar ximin lacnoo qaab afar ximin ayuu iga jibi ninkii hadda waa wala soo burburiyo marka waa wax wanaagsan maaha haddii mataqaanaa igu joogjoogsa keliya maaha iska jir mataqaan joogjoogsada wax fiican maaha haddii masaaja tahay oo saa in lagu daldaligo inta saliid lagu mariyo lagu daligo wax probleem ma laha laakiin joogjoogsashada
qaarkood dadka wiilal barkii culusiina ay ku joogsadaan Allah ku naxariisto feerowga burburinaya aad iyo aad u maasan tahay dr Cali Muu Aways kaasi oo ah dr ku taqasay cudurada guud gaar ahaan cudurada urku jirta dhaqtarka waad uga baratay inuu ka soo shaqeeyo wadamada ingiriiska iyo jarbalka iminka wuxuu ka howlgalay isbitaalka international health center uu ku leeyahay magaalada Nairobi gaar ahaan ka suurjeedka hotel moonlight wadada 12aad iminka ba hadii aad doonaysid dhaqtarka waxa kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda barnaamijka waxaan uga hadlaynaa caawa cudurada ku dhaca lafaha gaar ahaan cudurka loo yaqaan tufta ama riixda ama sidoo kale dadka qaar ay u yaqaaneen rheumatismka barnaamijka qaybihii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysan waxaan idin ku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta international health center oo ku taala magaalada Nairobi gaar ahaan ka soo horjeedka hotel moonlight wadada 12aad ama iminkaba kala soo xiriir taleefanka shaashada idinkaaga muuqda bisharo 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 hadaba waa maxay bisharadaad inoo sidid caafimaadka dunida dr loogu riyaaqay dadka ay ka heleen miyaadan ogeen in dr Cali Muu Aways uu isbitaal cusub kaaga furay xaafada Soomaalida ee degtay Isli gaar ahaan xaafada 12 Street ka soo horjeedka hotel moonlight bismillaahir rahmaanir rahiim dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sanadkan cusub wixii ka bacday in leega helayo Isli xaafada 12 Street moonlight hotel ka horjeedkiisa ninkii daneenayo meeshaas ayuu ugu soo booqan karaa daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkan waxaysan dr Cali baa u jooga ee ah moogan dr Cali Muu Aways oo ku taqaqusay cudurada guud gaar ahaan cudurada gala urku jirta waxaana goobtiisa caafimaad uu kugu soo kordhiyay qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka dr Cali Muu Aways Dr. Cali Muu Aways oo ka soo shaqeeyay isbitaal badan oo ku yaala qaarada Yurub gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska waxa uu fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu soo saaro fiisaha dalku galka sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka hadaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada kaaga muuqda waa hagaag daawadayaal qaybihii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysan hadii qaybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay todobaadkan waxaan uga hadlaynaa cudurada ku dhaca lafaha gaar ahaan cudurka loo yaqaan tufta ama riixda sida Soomaalida ay u taqaan ama sidoo kale waxa loo yaqaan rheumatismka waxaan ay nagala qayb galayaa todobaad walbana nagala qayb gala oo aan u mahadcelinaynaa dhaktarka aanka dr Cali Muu Aways oo ku taqasay cudurada guud gaar ahaan cudurada urku jirta dhaktarka wuxuu fadhiyaa oo ka howlgala mar walba isbitaalka uu ku leeyahay magaalada Nairobi gaar ahaan surjeedka hotel moonlight waxaa lagu magacaabaa international health center oo iminkaba aad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda dr waxaan ku weydiinaynaa cudurkan ma leeyahay dhaxal oo ma la kala dhaxla abdullahi aadi aad baan kugu mahadcelinayaa su'aashan lafteeda waa su'aal cajiib ah ha cudurkan rheumatismka waa la isku dhaxlaa laftigiisa dhaxal buu galaa laakiin qasab ma aha in lagu dhaxlo waxaad arkaysaa nin ama qof dumar ee rheumatismka qaba ee shan cunug dhala halna mataano qaba afar ayna qabin ayaa dhici karta waxaa dhici karta shantaba inaan midna loo dhaxlin marka cudurkaas waxay ku xiran tahay waqtigaas ilmaha la dhalaayo ay ku xiran tahay iyo xaq ilaahayna hadee way socotaa laakiin waa genual wax la isku dhalo oo la isku dhaxlo waaye cudurkan hadii lafaha ay qalloocdaan oo kale ay lafaha ay qalloocdaan sidee looga hortagi karaa mar haddii uu intaas u gaaray abdullahi aadi aad baan kugu mahadcelinayaa su'aashan lafteeda waa aad iyo aad wanaagsan ka hortag ma leh hadday lafta qalloocato way qalloocatay lama toosin karo intayna qalloocanin ayaa la toosin karaa oo dawo inta laga siiya aynayna gaarin qallooca laakiin marba hadday saas noqoto oo gacmihii qalqalloocdaan oo lugihii qalloocdaan qalloocasaad ku haraysaa qaarkood weliba lugta dhan baa saa u qalloocanaysa taasu kasoo naqad male haddii xataa la jibiyo oo laisku dayo in la toosiyo toosi mayso waa sii burburaysa marka intayna lafaha qaloocanin ayaa loo baahan yahay cabdullaahiyo in dhakhtar loo tago oo lais daaweeyo ilaah baa dawo leh oo dhakhtarka loo tago ilaahay wuxuu naftaas kugu dhiibay inaad ka taxadirto oo mataqaana aadan dayacin aadan bannaan ku tuurin marka caafimaadka wax la siisan karaa ma jiro doctor cudurkan wuxuu leeyahay cimilo gooniya oo qofka uu ku dhaco waqti kuleyl ama qabowba hoo kale cabdullaahi aadi aad baan kugu mahadcelinayaa cudurkan ma laha qabowna ma leh kuleylna ma leh laakiin waxaa jira
قبوها حنونك زائد واي بعد قبوها وعوائلك قبوها لفع حنونك ولا زائد ودوذا معركة أوير أو أتوقع خالد كرت أفريقيا مركز جوجتو كوا كبلنا ضبحنا نسا ما هذا عيده ما يجاز حنونك قبوه جاس اللفع مركز كاجران حنونك وزائد نقرايا لكن نلقى كلالك ملاها لكن مركز تعبه ولو بعيا الدواء لو بعيا حدية لفاس لقاعيو أما روماتيزم كاسقاعية أو تفتة أما ريح الله يقانو أو كلا جوسيا قلا أو فراها قلا أو متغنى ملك استو كلا جوسيا قلا وعذر في عن ماها حدا لجوهر تجينا دبين بوين بكو جارسينيا واتفني سنيس عذر كامر كمان لقعد حلا عذر هذا كلا دلاجة أو كلا سامين سامين هذا تكويش عبد الله آدي أدبن قوم هذا علنا يا عذر كان لفتيس عذر دلاء واي تروماتيزم كماها عذر لسه جس عنكره ولا فحنون كلي وليه عذر كاس وحود قلا يا مركو قلا حيد ما هو قلا كلا جوسيا وقلا وصي سعنا يا كلي وعنايا وصي سعنا يا وضنو عنايا وصي سعنا يا بركة يا سبب كو دعايا مركا ماها كلية إن وكو إكادو لفا كلية وكو إكادو كو إكان مايو وصعنا يا مركا مربا ميلو دعايا مركي انتان بكتو ودميست أيو كاسو تغايا كاسو هدان جاقايا مركا ودلاء عذرك عذر ماها أو لديك روماتيزم الله جيفا وإلا أبدين واجيفا كرتا مجرتو مربا مركا حيكتا دباتك سي بادن باكوزو غاريسا أو بايلو نفريتا وحنا دوهو أي جير أو دفاع جير كا كنال نيسا أو بابين أيا كلي ده دمو بابين أيا وحاجرة كارديو ميو ميو كارديتيس أجير على ده روماتيكا أو سأو حجلا وضمها مركا أدي أدباتين بدم بكو سمينة أو دلاء مركا عذر كام هل دينا عمر كسام يا مس جير كا دم بو كفافة مركا كو كوسو جلايو وحو كاسو جلايا أرتا جلبه كو مركا كوسو جلايا جلبه قعناه حنون جزء يكوب بلاوناي مارك هذا أبحن هاد مترانا بارستامول إبلاي أنت عندت أتكسي سعتيد ووسي سعنا يا مارك الدم بو حواي الصبح مسوكي كرتيد مأرد كرتيد مسعون كرتيد جلبي يا كحنون هاي لوي يا كحنون هاي مسكت يا كحنون هاي مارك ووسي سعنا يا مارك مرب مارك حكتا أيو دواتك وجيسنا وح كلا نما دوات عبد الله يو مركا أكتعي جلبها وحا كجرة دعانا كجرة دعان كيبو دقحين يا ودقح كدقا يا ماشي ودقح يوبيسا مركا دقح يوضا يا وحي اللابنا يا وكلق الله عنا يا دعان كدنبا ماشي إبرك نقنا يا مركا وحوبا بينا حتى حرقيه لاب معي أيو بابينا يا حرقا هالكاس كحرن أم هالكاس كحرن أم اللغا كحرن أيو بابينا يا دقحين يا مركا ما بقى دقاخ كرتين با أوكي وما سنتا أقول دنبين تي محاة العاف ما دلت سيلي دينا صومالي دينا قد داون إيه تلفزيون كان صومالي كيبل قاب سيدي يانا لوغور تي كرا عوذر ردن قد عبد الله وحان كو شيق كرا ومدى صومالي دان وشيق يا ملك استعجو قامبا عوذر كان روماتيزم كاما توفتا اما اللو يخانو وحان لو باهن ياي إربدوين waxaa loo baahan yahay raajoorta in lagu saaro oo heerka admareysa la ogaado marka heerka admareysa la ogaado oo raajooyinka lagu saaro oo irbadeyn lagu siiyo waad nafisaysaa iyo dawa lagu siinaya nafis badan baad helaysa marka waxaa loo baahan yahay dhaqtar in loo tago aan la isku daahinin oo sariirta aan la fuuraanin haddii aad weyntahay iyo haddii aad yartahayba xanuunka isku dayin marka koow waliba wuxuu kugu bilaabanayaa xanuunkaas markaad istaagto aad socoto inaad fududaato oo xanuunka yaraado marba marka xigta laakiin aad xanuunkiisa uu kasii badanaya kooga markii subaxii aad soo kacdo ma socon kartid ma dhaqaaqi kartid marka xoogaas cuntada ku jirka uu kulaadana waad fududaanaysaa taasaa lagu garanayaa marka dambana waaba ku fariisinayaa oo dhibaato badan buu ku keenayaa marka cabdullaahi iyo ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay caafimaadka lagu dadaalo wax la siisan karaa malaha caafimaad waa waxa ugu muhiimsan qofka bini'aadamka uu haysan karo ama uu haysto ilaahay caafimaadka siiyo ummadda soomaaliyeed dahla dadaalan leh aad iyo aad u mahadsantahay doktor gudahan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo todobaadkan aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca lafaha gaar ahaan barnaamijkan oo noqon doona taxane gaar ahaan waxaan uga hadlaynay tufta ama riixda cudurka loo yaqaano waxaan inagala qayb galay dhaktarka caanka dhaktar Cali Muxuu oo isoo ku takhasusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada urku jirta dhaktarka uu ka soo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka wuxuu ka howlgalay isbitaalka uu ku leeyahay magaalada Nairobi oo lagu magacaabo International Health Center kasoo horjeedka hotel Moonlight wadada 21aad ayuu ku yaalaa
أميمك بوحات كل حريري كرتان تلفن كشاشة دين كذا مغذاسي أدوسو جارتين إسبيتال كإنترناشنال هيل سنتا سيدو كله إسبيتال كو وشقين يا أفري لواتن كسعاد يدل لوسو كردي قلبي كردون الله كنا وضن كجرمل ك دكتور علي معاويس أو تذوبادي يوجودن بيكوسقنا أو مجانا النيرو مجانا الجروي عاصمة داما ملك بوتلان أو كشقين هي إسبيتال كيس إنترناشنال هيل سنتا وكي على مجانا سيدي بيوجوسو لابتي أو كشقب بلابي إسبيتال كمجانا النيرو وكل هي أو لقمة عابو إنترناشنال هيل سنتا تلفن كشاشة دين كذا مغذى أيادنا كلا سو حريري كرتان برامج كي أنا وجه اللي ني عذرة كود على فها جرهم توفت أنت سيم كسو جب جبيني نديب أنت وكل من دونا برامج كان لما دنا كفرس مدي كامير دو حي عين ناس المعلميو ده قصان ربنا بي عبد الله أحمد علي دين السعود سيني دكتور علي معاويس نت العاف ما ده يدين سيني وحن نكسو دويني نا قدر أدي قبل شلا وكوس أبسن إنترناشنال هيل سنتا نبت قليو بشارو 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 هذا بوا محي بشارة دينو سيد عافيمات كدوني دا دكتور لوغور هي قيدت كاي كهلين ميادن اوغن ان دكتور علي معو اويسو اسبيتال عصوب كاغفري حافظة سومالي دي دكتي اسلي غار احان حافظة تو الف استريد كسو هرجيت كا هوتيل مولايت بسم الله الرحمن الرحيم دادوينة سومالي دو حربين عنو شاقو سند كان عصوب وحيك بعدها ان ليقه الهيو اسلي حافظة تو الف استريد مولايت هوتيل كهرجيت كيسا ننكي دانين ايو ميشاس ايو يوسف بوغن كرا daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkan waxaysan dr Cali ba u jooga ee ah moogan dr Cali Macow Aways oo ku taqaqusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada gala ur ku jirta waxaana goobtiisa caafimaad uu kugu soo kordhiyay qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka dr Cali Macow Aways Dr. Cali Macow Aways oo ka soo shaqeeyay isbitaal badan oo ku yaala qaarada Yurub gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska waxa uu fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu soo saaro fiisaha dalku galka sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka hadaba wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir ciwaannada iyo taleefannada shaashada kaga muuqda